horta waxa aad u mahadsan daahir walaalkay khair allah ka siiyo abaabulkan iyo arrimahan oo isku mashquuliyay in uu sameeyo en waxaan u maleynaa tan qof kasta oo Soomaali ah oo og yahay aadna waxaan og xumaa hadda inta naag dhex joogto Columbus in intan kaliya meesha isku yimaadeen waxaan rajaynaa sheekada markii ay gaarto in isu imaatinka xigo ay ahaato mid dadan ka badan ay noo iman doonaan insha Allah aniga hooyaan ahay even though ilmahayga ay masha Allah hadda ay dad waaweyn oo reer leh ay yihiin haddana dhibaatada sida daahir sheegay qof Soomaali ah cunug u dhalay marka ay wax noqdaan oo wax noqdo markuu wax noqdo aniga way taabanaysaa sababta waxa waaye ilmahaas waa ilmahaygo kale marar badan waxaan arkaa hadda mar dhow waxaan arkay laba cunugo Soomaali aha isdishaal yiri yaani marka la sheegay waxa isleedahay sida sahalka oo loo sheegay wadankan waa aragteen hal cunug marka wax la yeelo waa isla kacay community ga dhan waa isla kacaa annaga waxaad moodaaba cunuga la dilay cunug kala dilay sida sahalka oo loo sheegay waxa la yiri markii la ii sheegay aniga ma ogeyn waxa la yiri cunug reer Hebel ah cunug reer Hebel la dilay yaani strangely waxa isdhahaysa sidee wax yihiin markaas oo kale waxa aad maqashid waxa isdhahaysa sidee wax yihiin yaani wadankan aan joognaa caruurtan anaka keenay kii aan ku dhalnayna meeshan anaka ku dhalnay mas'uuliyadooda Ilaahay anaku na saaray ilmahan inaan barbaarino oo ku barbaarino wax wanaagsan laakiin marka aan ilaba cunugo isdishay aan niraahno cunug Hebel reer Hebel cunug reer Hebel dilay macnaheedu waxa waaye aniga hadaan reer Hebelkaas iyo reer Hebelkaas midna ahayn waxba igama wagelin yaani literally taasay macnaheedu ay tahay marka waxa waaye very sad wax ah in Soomaaliya markaan joognay caruuraha waa isla korin jiray I remember aniga markaan yaraa oo soo koraayay hooyaday inta aan ka cabsado wax ka badan waxaan ka cabsan jiray islaanta dariskeena haddii adoo socoto oo adoo wax leenahay ay ku aragto oo hooyo ku sheegto maxaa lagu dhihi doonaa ama haddii iyadu kugu soo qeyliso oo hooyada ay ogaato hooyada way kugu si qeylinaysa marka waxa society ga wax korin jiray inta laakiin daahira sheegay society wax ma korinayo actually marka cunugii oo wax yar ay u dareen sanaado waxa la leeyahay wada ha kasoo bax meesha maxaa u dhex joogtaa wadan xur ah joogtaa you can do whatever you want to do so waxyaabahaasi anakay noo taala runtii hal wax aniga oo hadda inta walaalkay daahir sheegay aan rabo xogaa yar aan kaga duwanahay waxa waaye wadankan ma aha wadankii la dhihi lahaa hooyo kaliya ayaa ilmihii ahayse ilmihii waa inay hagaajisa no hooyo kaliya ilmo ma hagaajin karto hooyooyinkii naftirkoodi ayaa frustrated runtii markii loo hadlo hooyooyinkii iyaga naftirkooda frustrated iyaga ayaa waalan hooyo meeshan shan caruur ay ku korinayso haddaysan waalaninay ay muxuu ahay ay mahad joogtaa ninkii taraagu iska koray haduu rabo muxuu ahaa magaalada ugu sokeyso oo Pennsylvania to kala ku guursaday uu ka sii baxay hadana muxuu ahaa Virginia tagay to kala to ku qaba hadoo rabo wastiga halka ku qaba yaani waxyaabo oo micnahooda aan la fahmayn ayaa meesha ka socdo laakiin se hadana taas iyadoo jirto hooyo anigaan hooyaday aabey wuxuu ahaa nin police oo askari oo askartan markii dad la xiro police oo duurka qofkii wax dilay iyo soo raaraadiyo duurka ku dhex jiray waligiis hooyaday waqtigayga wadankiisa hooyaday soo naso korisay sagaal cunugayna korisay laakiinse kalmay haysatay oo dariskeedii ehelka iyo aqriba habariir ay joogtay ee da joogtay aftiya jooga adeer ay joogay wal ilmaha wal isla wada celcelinayay ma aha inaan leeyahay hooyooyinkii free pass ma siinayo waa loo baahan yahay instead aan ku mashquulsanahay sida daahir sheegay heblaaye maxay tiri ee hebel muxuu yiri intaan ku mashquulsanahay horta inaan ilmaha ku mashquulno waa loo baahan yahay tan labaad karsinka habaarka waa runtiis
aniga hooyaday waxaan xasuustaa waxaan dhigi jir hooyo adiga ee iskool maal lagu soo dhigay waxyaabahan markaan soo aqligaystay yaani wax kasta oo dhaco habaar ku haboonay sheegi jirtay marka ee habaarku waa runta oo ilmaha in la habaaro ma aha especially waddankan markaan joogno ilmaha inaad saaxiib la ahaato way aniga several times aan meelo badan oo dadku arkay aan ka sheegay ee ilmaha inaad saaxiib la ahaato way ma soconaysa hooyada aan ahaayo Sunday iyo aabaha aan ahaayo Sunday ma ka soconaysa meeshaan absolutely ma soconaysa haddaa saas tiraahdo ku kala banaanka u taagan oo leh soo bax horyaa meel free aad ku tahay anaa ku haya dhibaatada kale oon haysato oo aniga aan arkay aniga nurse aan ahay cunuga meel aan ka shaqeynayo maalin yimid oo Soomaali ah I wish cunugaas inuu cunug yar ahaan lahaa laakiin wuxuu ahaa cunug 19 jir ah yaani marka aad aragto wuxuu ahaa cunug totally dhumay maskaxiyan iyo hadda aragto sida uu akaa marka uu imaaday wuxuu ka cabsay wuxuu yiri kaadidaydii dhig la socdaa saas uu yimid xanuunkaas uu yimid asaga markaas aniga markaan waan warwareystay cunugisan uleysana ula hadlayay wuxuu I yiri aabahay hooyaday markii la qaxay Yemen la tagay Yemen markii la tagay hooyaday aabahay way kala tageen aabahay meelahan uu yimid na kala guursaday asaga iyo wiil kale oo walaale ay yihiin oo kasoo watay habartii inta markoo yimid labadii cunug culturekan iyo habartii la gadaa laga guursaday iyo wixii waal isku wareeray adoogii iyo ilmihii way isku dhaceen guriga iga wuxuu yiri ilmihii guriga labadii wiil guriga ka baxeen hal wuxuu igu yiri Soomaali oo iskaga noqday waxbu dagaal wax ka galay in la xiro ka cabsaday oo qararay Soomaali iska galay isaga asagii waxaan arkay waxa sameysaa intee joogtaa wuxuu yiri meel aan joogo ma jirto marba dad friends aan iskala seexsexda wuxuu igu yiri bistooladan haystaa wuxuu yiri waxaan haystaa midi dada jiro inay idila rabo oo meel kasta ii taagan anigana wuxuu yiri diyaar aan ho inaan isdifaaco wiilkaas maalintaas hal saac ayaan waxaan ka baryayay aabaha taleefankiisa hooyo wacan way sii wuu ii diiday wax kasta hadaan sameeyno wuu ii diiday dhaqtarkii meesha joogay nin Pakistani oo ahaa wax yaraan sheekada intaan u sheego waxaan iri wiilkaan ma dhihi kartaa wuxuu I yiri wiilkaan 19 years old waaye waddankan haddii aan warka ku sii wadno anakuna dacweynaa marka inaan faraha iskaga qaadno waaye aan daawooyinkiisa waxaan siino aan iska siino iska tago kaasoo kale marka asagoo meyd ahoo meelaha yaalla la helaa habartii dhashay la way gablantay aabihii dhalayna uu gablan aabihiin wuxuu yiri magaalada dhinac ka jooga tan labaad waxaa waaye wax oo stigma la dhahaa jiro oo ah gabadha cunug autistic ka yar autism oo kaga dhacay autism ka sidiisa lama garto ilaa ilmaha ay 2 sano ka gaaraan markii wax yar cunuga 66 uu noqday gabar aniga qaraabaanahay waliba gabadha waxaan ku iri cunugan ma umaleynayo inuu caadi yahay markaas itir may waa iska caadi waxaan dhahay maya cunugan ilmahan markii 4 bilood 5 bilood ay gaaraan waa inay hadaaqaan waa inay aniga markaas autism ka ka wado laakiin waxaan dhahay cunugan I don't think in cunugan itu caadi yahay waxay dhahday may waa iska roonaana saan walaalkayba saan u ahaa waxbay ii akhrisay okay waa joognay cunugii at the end cunugii autism lagu diagnose gareeyay still autism key ayaa la diidan yahay habartii ii odag labadii way diidan yihiin waxay leeyihiin marka la dhaho therapy hal geeyo meel hebel hal geeyo sidan hal yeelo psychologist hal geeyo waxaas waxay leeyihin maya hadda waana cunugan waa la waalaa ama cunugan irbada lagu duraa ama cunugan inta waxaan arkaysaa ilmo dariiqyada taagan oo Soomaali ah haddaa tiraahdo waa cunugan dariiqan taagan takhaatiir aad joogto psychiatry hal geeyo cunugan daawo hal la siiyo gabadhaan waa waxay ugu tiri maxaa jira waxay tiri waa la duraa markaasaa la sii waalaa waddankan takhaatiirta waddankan joogto iyaka ayaa idan ka cabsi badan iyaka taqtarka lacagta uu sameeyo kala bar waxa qaato insurance because asaga cabsanaay licensekiisa uu cabsanaa wax khaldan inuu sameeyo ka cabsanaa wax la duraayo ma jiro cudur walba wuxuu leeyahay daawo
wuxuu leeyahay hab tarab la maro rehab la gala inta la yeela inta la yeela laakiin uma jeedna eh anaki waxaan u jeednaa waxaan leenahay oo heblaaya waxay leedahay cunugeedu waa waalan yahay ama cunugeedu sidan u yahay waxaan ka fakareynaa image ka banaanka instead aan ka fakari lahayn cunugan walbeenkiisa gaaladan waxa arkaysa gabar isna qaana wiilkeedo autistic eh hadda wuxuu qoraya book waana autistic cunug shaqadiyan ka tagay waxay itri shaqadiyan ka tagay ninkii waxaan ku iriyay tir gurigan wixii laga cunay adaa laga yaqaan shaqadiyan ka tagay tir cunugan dariiq loo kasto oo laga sheego autism wax loogu sameeyna waxay tir waan la galay wax cuntaha la siiyo waan la galay daawo la siiyo waan la galay san hor iyo gadaal ugu dhac cuniga hada buugu quraya waan autistic cunuge anaka ma anakana waxa waaye waxaan rabnaa horta cunugan one thing waaye inaan dhahno oo maya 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 cunuga iga waalayso way iga waalamay ama heblaaya iga sheegayso or disabled uu noqday waxa la raadinayaa disability ilmahaaga disability aad ku qaadatay $500 oo ilmahaaga ku qaadatay expense kooda wax ka soo galay ma jirto so waxa fiican ilmaha in la ordo tan labaad waxa walf daahir soo sheegay welfare iyo wax waqti oo loo joogina lagu jira ya welfare ka anigaan ay jeedan welfare waa ku jiray waxaan ku jiray aniga xafada igu dhacday aniga Soomaali jooga dagaalada dhexdooda xafada markay igu dhacday daraada san ku imid North America waligay kuma fakirin inaan Soomaali ka soo dhaxbaxo xafadaas igu dhacday daraadeeda way ii qornayd a i keentay markaan imaaday hal sano ayaa waxaan ku jiray welfare intan qaliinka maray 12 gooran qaliin galay qaliinkaas inta aan ku jiray ayaan welfare ku jiray maalintii aan sharci helay oo qaliinkii aan is ogaaday in aan xoogaa yaroon ahayoon dhaqaaqi karo hadli karo because ma hadli karin 8 bilood ma aan hadlin so waxaan dhahay okay waxaan sameeyaa ilmo yar yarna waa haysta waxaan sameeyaa sharci kanadaan joogay sharci ma aan haysanin oo aan jaamacad ku aado high school aan dib ugu noqday anigoo degree wato Soomaaliyeena degree aan kale imid high school aan dib ugu noqday high school kii aan dhameeyay markaan dhameeyay sharciga imid diban school ugu noqday because degreegaygi Soomaali aan kale imid wax u jiray wuxuu aha ma jirin diban school ugu noqday dib hadda school ugu noqday shaqo helay alxamdulillaah North America waxa Canadaan joogay inta waxa i keenay shaqo shaqa wala isoo qaala isoo qaaday oo sharciga Mareykanka ii sameeyay aniga iyo ilmaheyga iyo kulli so waxa uu jeedadeedu waxay tahay hooyoyinkii Soomaalida ahaayo horta la isku dayay in la barto ABC waxa arkaysa hooyo Soomaali ah oo 20 sano wadankan joogto oo still loo tarjumaayo it's very shame ay wax kala hadaan baranin adiga waxba kala habar ma wal guliba degree aad iyo jaamacada aad iyo ma aha laakiinse ilmahaaga marka warqad loo soo diro yaa lagu akhriyin at least you have to be able in our qadi aad akhriin kartid marka aad hadaan damacda cunugaaga in wax lagu soo sameeyay oo iskoolka inta tagto inaad qeylisa aad u baahan tahay waa inaad fahmi kartaa qofkan kale waxa uu sheegayo waxa ay yihiin anaki uma jeedno waxaan u jeednaa welfare kan daahira sheekhar alaasiyo welfare kan waa trap trap ay waxa uu jeeda wuxuu ahaa trap waxa uu Soomaali lagu dhahay ha yaani ha meel inaad ku dhaxdhacdo oo aadan ka soo bixin ka waaye dabin exact waa kas dabin waaye waxa ahaa welfare waa dabin dabinkii anaka ma fahmayno wallahi alcadim aniga gabadh dhayda ilmahayga ugu weyn markii ay 18 sano noqotay dadaa waxay igu dhaheen by that time aniga already waa ka baxay welfare dadaa waxay igu dhaheen gabadha 18 sano noqotay ma guri inta u jaartay welfare ki qaadan kan war waxaan welfare aniga ka cararay iyada ilmahaana waxaad ogaataa waxa ay adiga ka uma ogin anaga Soomaalida qaar kood ma ogaa ilmaha waa sponge waxa aad sameeyay sido dhan ay observe gareynayaan waxa aad sheegay sido dhan ay ogihiin sida u dhaqmay siday ogihiin way ku darsayaan hadii ay og yihiin ina innocent tahay oo aadan ogeyn waxan uu sameynayo waxa waa asagana daniis iska raacana wuxuu ku leeyahay hooyaday hada gabar yar oo meeshaan fadhido markuu daahir hadlaayay oo uu dhahayay game-ka iyo waxba iska la jira ama uu dhahayay boostada ilmaha intay soo bixiyaan xanshada ka baxsa we all do that ay tiri wallahi cunug yar oo inta fadhido hada
That's what everybody does say dhahdi. Warunted. Warunted because unugi adigi hadaan ogeyn oo letter ka meeshan kasoo baxayo wuxuu u yahay aad ogeyn waa soo qaada asagana qashinku iska rida. Who cares adiga bari waxaad ku soo baraarugaysaa marka cunugaagi oo leleh ama gaal shir u socdaa ama daroog u cabay ama khamr u caba ama kan u yala talabaad oo ahayd habaani garoobay markuu dhahayay daahir baani kinka waa fiican yahay hela baani garoobay okay laakiin baani garoobo goorme way adiga si aad u baani garoobin waa inaad marka hore ka tashataa ilmaha inta uu gacantaada ku jiro oo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo jiro oo 15 iyo 4 sano iyo gaarin waa in aad bartaa waxa xun iyo waxa san waa inaad bartaa tan labaad cunuga waa inaad ogeysiisaa saaxiib inaad la noqoto annaka waxaan arkaysaa naago ku dhahayaan maay gabadha wiilka gabadha war annaka waniman waa soo shukaansanay darbiyad waa la istaagnay movie waa la aadnay naag aan nin soo shukaansanin ma jirto hooyo iyo aabo inta laga dhunto movie waa la aadi jiraynin laakiinse hadda waxaad moodaa hadda in adduunyo kale ay soo dhalatay oo waxaad arkaysaa hooyo aniga igu fac ah oo Soomaali inta aan ku soo sameeyay ama ka badan ku soo sameeyay oo hadda iska dhigayso inaan waligeed iyo waxaad waligeed waxa si la maqlin absolutely maaha run waa ilmaha u sheeg aniga hadda ilmahayga waa u sheegaa ninka aabood inaan shukaansanay way ogyihiin inta aan isla soo marnay way ogyihiin waxaan sameeyo dhan way ogyihiin because hadaan u sheegin iyaki way iga qarinayaan aniga ujeedada aan ugu sheegay waxa way marka ay dhaadho ay ninaas waa haa muxuu yiri war aniga wallahi filan saas markaan tawil ishan sir jir aniga saana soo yeelay hadaada yeelin xataa waan yeelay marka confidence iyo waxa sameysmaayo relationship oo waxa sameysmaayo ilmahaas ay ka cabsaneen ilmaha inay ka cabsadaan ma aha haday ka cabsadaan dad kale ayaa u jooga xagga oo dhageysanay adiga inay ka cabsadaan ma waa inuu cunuga ku imaado aad tiraa hooyo cunuga ma gabar wiil ma isbarateen ha hooyo kan guriga Soomaali wiil Soomaali ah haduu daacad u jeedo guriga waa u sheeg walaal aniga wala dhalaan ku iri hooyo waxaan guriga hadoo imaan way run ma rabo laakiin hadoo guriga imaado daacad wataa marka ilmaha inaa u sheekaysaan ilmaha inaa ogeysiisaan noloshaan inay caadi tahay Soomaali inaa tahay madow inaa tahay afrikaan inaa tahay haddana muslim inaa tahay oo wadan kristan ku noosha waxa soo dhan inaa ka dhaadhici sida al raba dad waxa arkaysa ilmihi qabiil wax waqtiga laga dab wareegaysana war qabiil ha ka dhaadhicinina waxa ka dhaadhicisa horta inuu Soomaali qaxooti madow u yahay waxa arkaysa Soomaali ku dhahay aniga madow miihi war madow ata yes hal waxa idin sheegaa aniga oo waaga koob markaa imid geygey iyo lasbi waxba la sheegaa aniga Soomaaliyaan ahay moogtahay markaas waxaan Allah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan sidii war waxaas afka wiilkayga wuxuu yiri hooyo meeshan wuxuu yiri caadi waay waxa aad sheegaysid adaaba sheego hooyo markaas aan habeen adigoo movie fiirsanayo oo naaga niman isshuminay wax fiirinay aan soo gabgabay hooyo wuxuu yiri chill hooyo wallahi inas wax kale idin hooyo chill markaas aan iray war chillkaaga ma ogiyo markaas wuxuu yiri hooyo wuxuu yiri waxaan waa television aniga birta ma dhexgalay wuxuu yiri life and daily oo arkaa waxaan iskoolka aan dhiganaayo wuxuu yiri iskoolka gadaashiisa iyo playgroundka iyo ay kulli war ciyaalka marka wuxuu yiri oo loo baxo birrifta ama lunch bareegi ay kulli iskoola dhex jiraan habeen maalna arko yaa waxaan waxa iswaalaysa hooyo wuxuu yiri geedka la dhuuqay xataa waa la keenaa waxaa lagu dhahaa ha fiiri maya you don't have to just try it so next time waxa way adiga raadinay marka try lagu dhahay moogtahay so aniga by that day waxaan decide gareeyay inaan geeyno wax ka sheegin lesbian wax ka sheegin labo hadaa wax aan ku arko meesha xataa ay raahoy waxaan anaka muslimina nahay moogtiin idinka ama Soomaaliya nahay iyo kan so I always used to say wax markii la sheego Soomaali wax iska ma suurtoobaan maalinta dambe waxaan aragnay wiil Soomaali oo geeyay ahay leh gabadhaydu waxay tiri Don't ever tell me hooyo Soomaali wax iska ma suurtoobaan everything ka suurtoobo marka reality-ga ha loo soo noqdo walaalyaalo I hope in aan Soomaali badan iyo hooyooyin badan meesha ay joogi lahaayeen reality-ga ha loo soo noqdo ha la ogaado meesha aan joogno ha la ogaado ilmaha in aan anaka aan keenay meeshan oo Ilaahay mas'uuliyadooda oo nasaaray
annakan hadaan annaka iska warqabin oo aanan lahayn walaaliyaal oo qof dhibaatoana jirta ee aan wax ka qabano ama aan isu gurmano haddii godka aan ku sii socono leen kooda daadanayna annaka oo dhan caawa laguma soo koobi karo wixii aan sheegi lahayn meeshan marka waa mahadsantiin idinkana daahir aadna waa mahadsantahay walaalkay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh